gudoomiyaha xisbiga mucaarid ka ee ucudi jineer Faisal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xeer laga soo saaro mas-uuliyiinta Soomaaliya ku jooga magaca Somaliland. Sheegay oo soo hambalyeeyay ninkii wasiirkii amniga cusbaa Cabdullaahi Nuur ee Xamar oo sheegay shuduu geliyay farmaajiga kooxdiisu in Soomaaliland wax yeelo. Laakiin waxa ka xun kuwa inaga inaga soo jeeday la shaqeynayay. Xeer in la soo saaro doonaa insha Allah toorkan yala fadhiyaa markaa xilibanadii. Xeer dadka halkaa tagay ee magaceena ku shaqeysanaya ee xumaantii in horti lagu sameynayo xeerkii ciqaabeed la soo saaro. Taadii kale waxa weeye waxa la gabadh aamusanta lagu mihiriyaa. Tayn loo ogolaalay nimoodi Sheikh Sharif Mashariif tuu lahaa amaanatu hadii ilaahay mahdi weey buu lahaa haday xilimaanadii dad mataliye buu yahay Soomaaliland ay heshiyeen managana matalan ana matalan halka waxa weeye hadaan wixii aanad action ka keenin waxa lagu oranayaa waa wii matalan marka arrimahaas oo dhan waxaan jecelahay inaan baarlamaanka isku duubnaado insha Allah taala arrimaha badan bay noo yaada sharciga dhulka ay noo yaala maanta sharci dhul malihin nima meesha doono wax iska xiranaya Soomaaliya Soomaaliya wada hadaladeedi bay noo yaala in iska joojina ay noo yaala distorka in review gareeya noo taala arrimaha muhiimka ee nashalka waxa loo baahan yahay in meel iska fadhina maaha waa inaan reform sameyna reform sameyna waxa halku kaga tagay cigaal hal bulkeeti kuma u dareen ilaa uu naxariistay halka ma tagay marka wax soo dhawaydi suugiya xilibanada aad iyo aad baan u sharaf leedihiin geesta kale gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku hambalyeeyay warar ka soo gaaray oo sheegaya in madaxweynuhu uu diyaar u yahay inuu qabto doorashadii madaxtinimada ee lagu waday inay dalka ka qabsoonto sanadka 2022-ka. Ku faraxsanahay warar iga soo gaaray madaxweynaha oo ah inuu madaxweynuhu diyaar u yahay inuu doorashadii madaxweynaha waqtigiisa u qabto. Haduu taa iyo tii horumar ka soo eegtid ee doorashadii labadii isku sagtaan inoo qabtay madaxweynuhu, tana uu ku daro taariikhda baalda buu geliya Soomaaliya. Haweeyaha madaxweynuhu horey u noqonaya aan odsan koodis bila sharciya. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad baan hambalyeynayaa arrintaas. Waxaa kale oo jecelay madaxweynaha inaan xasuusiyo inaynu degdeg isku nimaadno, ka tashano arrintii guurtida. Arinta guurta waxay u baahan tahay talo weyn inaan ka gaadho. Guurta haddaad ogtihiin markii la sameeyey ee madaxweyne lagu sameeyey waxay ahayd in ahayd musdambeed baahed oo ah hoggaanka SNM baahed. 1999-kii baa markaa boorme laga beddelo laga dhigay aqal guurti laga dhigay. Inti ka dambeysana sharci hagaagsan may lahayn. Waa kuwa hadda isdhexdhexlay. Waxay isdhexdhexlayeen haddana shuruud aan la eeginba. Shan iyo afartii jir baa ugu yar inuu soo galo, shan iyo labaatan jir baa soo galay. In arrintaas aan ka tashano arrintaa iyo tan madaxweynahaba doorashadiisa baa daalaylaa inaynu sidii aynu uga wada shaqeynay si baarlamaankii deegaanka aynu iyadana garba isqabsano shuruudirku shuruudir oo aynu ka wada shaqeyno si aynu u noqoto doorashooyin wanaagsan. Axmed Maxamuud Dool, Dalasan TV, Hargeysa. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa.
lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet.